ni siyaasi iyo kula siman marka aad maalin walba la soo hadasho kuisa jawaab waa waxa weeyaan waan ka teetar sareeya marka abdullahi waxaan leeyahay xisuu ka teetar sareeya 8 bilood ku hadhay reerkaaga u xamaalo waxay ahayd inay soo bandhigaan wax qabadka ay qabteen xukuumadu buulina waxaan leeyahay buulyo xirsinin kuisa jawaab iyo maamuus aad u soo hadlaan soo jawaabin hablaha kula kaftamay aniga ka mid ahay xirsiga xukuumadda gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani mudan xis cali xaaji xasan oo gudoomiye maxay heytooyeen u xisaaran inuu ka soo tabiyo dadka iyo dalka baahiyahooda runtiina mucaan xukuumaddu wixii ay saxdan ku maxay tooy hanbaliyeeyo wixii khaladaad ku dhaliilo wadahoodeena maalin dhaweyd xisuu ka hadlay bilina soo dhaafay madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland wixii ruuxu haystaa baasaboor ajnabi ah baasaboorka ajnabiga ahayd xisiyeerintii uu soo jeediyay madaxweynaha xukuumaddiisa inay maxay ahaytay kasoo jawaabaan bay ahayd oo bulshada ku qanciyaan inaan madaxweynuhu baasaboor ajnabi ah haysan ama baasaboorka Jabuuti taas waxay ku beddeleen oo xirsii uga yeelay saydiida way xireen way caga jugleeyeen way hanjabeen taas way ka duulayaan waan cadeynayaa inaan u hayn inaan maxay tahay ay runtahay hadalkii xirsii in madaxweynuhu baasaboor Jabuuti ah haysto taasina ay wax kaga jawaaban garan waayeen tu kaleeto maalin dhaweyd ayuu xisi hadlay wuxuu ka hadlay madaxweynaha xukuumadda Soomaaliland ee Muuse Biixi madaxweynaha ka yahay in maxay tahay 4-3 bilood dalka haysatay ayna wax horumar gaarin oo ayna qaranka waxba u qabin kuna soo kordhin taasuu xisi ka jawaabay tii xisi sheegay tii xisi sheegay waxay kaga jawaabeen ay jawaabtaasoo maraysay 9 mas-uul oo booni ugu hooseeyo waxay ahayd inay soo bandhigaan wax qabadka ay qabteen xukuumaddu bulshadana soo bandhigaan iyo shacabka Soomaalina kuna qanciyaan way waayeen digeedana waxay kaga dhigeen ciil aan cay iyo ciil qabnin buulina waxaan leeyahay buulyo xirsinin kuisoo jawaabiyo maamuus aad u soo hadlaan soo jawaabin hablaha kula kaftamay aniga ka mid ahay labadiinuba kaftami doona buulina si Cabdullaahi Abukar waxaan leeyahay horta runtii ayaan daraa ku dhacday wuxuu la hadlayay 4-3 bilood xukuumadda jirtay wasiirka xisi cali xaaji xasan xisi cali xaaji xasan uu ignoor gareeyay nin siyaasi oo kula siman marka aad maalin walba la soo hadasho kuisa jawaab waa waxa weeyaan waan ka teetar sareeya marka Cabdullaahi waxaan leeyahay xisuu ka teetar sareeya 8 bilood ku hadhay reerkaaga u xamaalo